anagoo ku hadlayna magaca beelweynta subeelowal ee ku dhaqan gobollada saaxil, Hargeysa iyo Togdheer iyo Gabiile, halkan oo ay joogaan maanta qoolweyntii iyo madhaafaankii beesha subeelowal. Marxaladda dalkana aynu ka dheregsannahay geedisocodka ay soo socotay iyo mugdiga ay gashay, waxaanu fariintii ugu cuslayd u diraynaa dadweynaha reer Somaliland oo aanu la wadaagayno badbaadinta dalka. Sidaa darteed, khudbadii duulxulka lahayd ee ka soo baxday musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee taariikhda suntan uu ku dhigay malaaxilkii istaba-joog ahaa iyo istuldhiggii iyo dulqaadkii faraha badnaa xisbiga Wadani soo sameeyey, waxaanu malaagcad ka furaynaa in aanu taageersannahay khudbadii ka soo baxday musharaxa madaxweynaha Wadani. Waxaanu kala qayb gelaynaa, ku raacsannahay maadaama ay xukuumaddu xidhay obshaniskii sharci oo dhan, dhammaan iridii sharciga, iyaduna ay mudaharaadka ay ka dhigaysa tahay inaanu la qaadanayno kana dhabaynayno ballanqaadkii xisbiga Wadani iyo baaqi ka soo baxay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, inaanu la qaadanay. Diyaarna aanu nahay Soomaaliland inteeda kalena aanu kala mid nahay. Wuxuu yidhi heesba waxay la jirtay lulubkii biyaha galay, wuxuu labanlagdoodaba marka laabsku uu golo layd kuma jawaabo. Subeelowal ayaa maanta inaan ugu dambayna ma inaan ugu horeynaabee. Maanta waxaanu horaan yeelaynaa baaqa dhaqangelintiisa. Waxaa maanta halkan oo ay bishu tahay 6/8 isugu yimid Subeelowal beesha la yidhaahdo oo fara badan oo madax iyo mijaba leh, waxaana ay halkan ku wada qadeeyeen iyagoo calool baadhanayay, kana hadlayay, iskana wareysanayay wadciga waddanka maanta ka jira ee aan la wada ogyahay ee lala wada socdo. Taa iskaga warrami mayno dadweynaheenna la qaybinayo, laga dhigayo qabaailka ee la kala qoqobayo. Waxaanu u sheegaynaa inaanay qolana nin u xidhnayn. Dabadeedna waxa weeyaan xafladda qadada maanta aanu Subeelowal ahaan lahayn, waxaanu kaga tashanaynay khudbaddii uu jeediyey murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo guddoomiyaha xisbiguba Xirsi Xaaji Cali. Waxaana aanu isku raacnay dhammaantayo inaanu ka qayb qaadanno annaka iyo ciddaanu matalaaba mudaharaadka, waayo dhici doona ee la soo sheegi doono waqtigiisa weli aan la qabanin. Waxaana nagu kalifaysataa dowladdii aanu weliba anagu ka soo jeednay inuu is-xigsiinaynay ee aanu dadka kale ka xigsiisanaynay oo dhannaba dalkii uu wadi weyday. Kadib markay dhannaba uu wadi weyday, mustaqbalka inanka Burca jooga iyo mustaqbalka inanka Hargeysa jooga iyo Kigabile jooga iyo Kacaynaba jooga waa isku mustaqbal, waa isku hadaf, waa isku mid. In xamar lagu celiyo dagaal dhacana uma baahna, in meel kale laga tuulo jar laga daadiyana uma baahna, nin keliya inuu ku shaqaystana uma baahna. Arrinka noocaasa waxaanu leenahay inuu soo jeedinaynaa beesha Subeelowal waxay ka taagan tahay mudaharaadka inay taageertay ayaanu maanta isku taarikaas wuxuu u baahan yahay inaan loo kala harin ee dalka la badbaadiyo Soomaaliland. Waxba kuma dambeeyaan Muuse Biixiyo inakaahin labadaasay kusoo ururtay dowladnimadii, laba shaqsina dowlad noqon maaya. Waxaanu leenahay laba shaqsi bay ku soo ururtay dalka, wixii ay dowladnimadii loo dhiibtay waxay ku soo ururtay laba nin oo magacyaleho askari oo la yidhaah Muuse Biixiyo inakaahin. Dowladnimo halkaasay fadhidaa maxaa dalku dadweynuhu la soo noqdo wixii ay ku tabceen iyo karaamadoodii.